know waxaan anu caawa ka hadlayaa waxa weeye dad doontiin dib ood ka daawatiin waxaan ka hadlayaa anu arrimaha ay noqsay weeyaan waxa weeyaan waxaan maanta ka hadlayaa qoladan aan farta ee la dhaxay ciise jawuuta caalanka maxaa la raadaa caalanka Itoobi ayagu lahaayeen qoladan la dhaxay ciise aan ka hadlayaa tolkay tolano waxaan kaloon ka hadlayaa anigu waxaan doonaa horta inaan ka hadlo reer Jabuuti waa reer Jabuuti waxay caawa arrinku badan yahay anigu waxaan ka hadli doono reer Jabuuti oo idinkuma waxaad maxaa la yidhaahdaa in aad tiraahdeen markasta oo weliba inay tiraahdaa ma wada dhanna laakiin qaar badan baa aaminsan inay jirto wax la yidhaah Jabuutiyaan bukaaca naagta la yidhaah waxayna ka dhaadhicisay wax la yidhaahdo Jabuutiyaan Jabuuti loo dhan yahay oo walaalo abaan rabnaa bay tidhi bukaaco intaa tolkood ay sameynayaan waxay doonaan habeen dhaweyta way soo gashay waad leefka waad arkayseen maxaa la yidhaa inanbay soo qabato oo ka hadlay arrimo kolley maxaa la yidhaa gabar baa lacag wax caynkaas ayna Ismaaciil baa laga hadlayay bukaaco markay saa ka dhigtay maxay ku dhawaaqday bukaaco maad ka maqasheen iyadoo tidhi war waateedin tiran idinka dhaadhicisay Jabuuti reer Jabuuti baan isku nar Jabuuti aan wax la yidhaa baa jirtee bukaaco may ku tidhi tolkeed war caalamada aad la ordaysaan dhulkan aad la yaacaysaan caalanka Itoobi maxaa loo keenay shala maxay lahayd markii ciisuhu lagu leenayay maxaa la yidhaa saddexdii magaalo ee u dambeysa garba ciise maxay tiri bukaaco bukaaco waxay tiri bay ahayd maxaa la yidhaa inaga reer Jabuuti waxay Itoobi isku haysta waxba inagama gelin Itoobi waxa isku haysta arrimaha Itoobi ka dhacayo haddaanu reer Jabuuti waxba inagama qusay tiri dee maxay ku dhawaaqdayaan habeenkii dhaweytana maxay ku xigsis maxay hadday reer Jabuuti ka dhabtay bukaaco iyo canfarta yaa canfartan qoladan canfar ay bahaysatay hadday Jabuutiyaanku ka dhabiyiin maxay calanka Itoobi oo la dhexyaacayaan maxay calanka Jabuuti loo diiday maxaa calan aan Jabuuti ba lahayn oo waddan kale laga keenay loo habeen raar loo kolma magaalo loo geynaya ciiso wax Jabuutiyaan la horta ma jirto waxaanu nahay Jabuuti waxa iska horta anaga u soo dagaalana calankan calankan ciisun buu dhibayaa ciisun buu maxaa la yidhaahdaa in baa huwan cid kale rabtaa ma jirto laakiin waxaan ka anuu leeyahay tolkay tolano inagu maadaama ay naagtaas maanta calankii ka hadal calankii kama hadal oo ma oran war calanka lala dhexyaacayo Jabuutiyaan baynu nahay maxay noo keenay ma jirto tolkeed may ku tirdaa may kuma oranin ha kuma oran tolkeed war calanka dhiga reer Jabuuti baan nahay inaga maxay naga qusay ma oran laakiin inaga macalinteeni waa tilaha maxaa naga galay inaga wixii ka dhacaya maxaa la yiraahdaa Itoobiya waa tilahay bukaaco hay ta kalena waxa weeye tolkeeyo maxaa la yiraahdaa in waxay kala tidhi naagta bukaaco waxay kala tidhi Jabuuti Soomaaliya ma haba tidhi shir baa lagu qabtay dad Soomaali isugu yimaadeen oo meesha shir baa lagu qabanayay waxay tiri Jabuuti Soomaaliya ma Jabuuti baa la yiraa Soomaalina ma ahe maxaa Soomaalida lagala soo doonay tiri anu markaa bukaaco waxaan leeyahay Jabuuti calanka Soomaaliya hadday daawatay gabadhaashi shanta Soomaaliya ku sawiran xidig baa ku sawiran shan geesa xidigta cad ee calanka buleega Soomaaliya ee shanta xidig ee ka taagan Jabuuti waa ka mid ah Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed waa dhul ciise leeyahay shanta Soomaaliyeed bay ku jirtaa yaa shalay yaa u soo halgamay Jabuuti yaa dhiigooda u daadshay yaa xabaal ugu jira yaa xoreeyey yaa Faransiiska ka saaray intaba Soomaaliyeed weliba beesha ciiseed ma ninkiina la garab qabtay ee annaga na caawiyey allaha u naxariisa maxamed saad baramuhay canfari maalintii Jabuuti la xiranayay ee maxaa la yidhaa gobonimada la qaadayay ee soomaali annagoo ciise u soo dhimanay iyagu soo kuy faransiis dabada kaga jiray faransiis soo kuy iyagu dabada kaga jiray Jabuuti sabab odhan kartaa intay soo kacday naagtaasi Jabuuti maxaa shir loogu qabanaya Jabuuti Soomaaliya ka mid ma Jabuuti waa ka mid bukaaco Jabuuti waa ka mid oo calanka Soomaali xidigta cadaanka shanta gees ay leedahay Jabuuti baa ku jirta shala ragii xoreeyana annagoo ciise oo Soomaaliya ka nimid bahay
Soomaaliya tii gobonimada noo qabatay ee na garab qabatay ee meel walba nooga hadlaysay ee meel walba gobonada Soomaaliya hal sii Jabuuti iyaga haye ha todobaad todatankii kuwi noo halgabay ilaahowna xasan maxamed siyaad barre dowladdiisa bahay anagu marka aan dagaalamaynay ee ciise la marinayay ay calanka doonayeen soo kuyaga farsistabada kaga jiray Jabuuti waa Soomaali ama diid Amadon anu magaalada kama hadlay wadanka Jabuuti la raado waa wadan Soomaaliyeed shanta Soomaali uu ka tirsan yahay xidigtana waxa la yiraahdaa shanta geesna mid baan ku leenahay ha waxa tiri maxaa la yiraahdaa maxaa lagu ma shiri karo ya waayo bay tiri maxaa afar ba lagu yeedhuwaa na anaga afartan aad sheegaysa boqolkiiba laba kama ha Jabuuti rag shalana ma sahal gamin oo xornimada iyagu may keenin rag baa xabaal ugu jira oo u dhamaaday oo siliga loo waday hilibkooda siliga loo waday oo nafteeda u quuray ha oo nafteeda u quuray Jabuuti ma maanta naqalaysa dhul canfareed canfari ma leh annagaa loo ciisa annagaa loo ciisa bukaaco ninkii aaminsanow bukaaco maanta waa idin cadays bukaaco waxay tidhi yaa calanka kama hadal lala dhexraayo habeen aan dhaar tolkeed darad ma ka soo gashay kama hadal xabad kama sheegin waxay tiri oo kale ninkii lahaa facebook ku soo qor jiray maalin kasta hala dhamaya ciisaha hala laaya ciisaha maxay baduul ninka la yiraahdo habeen dhaar caaya ciisaha hala laayo hala dhameeyo qoriga hala qaato ee way tiri waa gees waa goosiyo talkii waa halgamayaayo lacaguhu ururin lahaa maxaa lagu gudid adoo bukaacoy yaa wuxuu yiri odaygii maxaa leeyahay maahmaas waxa tiraa af gaal iyo af muslimiin aan kuugu imaado shalay miyaana talkii ka dhaadhicinaad Jabuuti iska tiid Jabuuti aan baan isku nahay maanaad lahayn maxay tahay maantana lacagta canfarta u ururiya bay tiri u ururiya canfarta maxaa la yidhaahdaa Itoobiya ku dagaalamaysa ciise marisay lacag ha loo ururiya tiri oo waxay tiri baduulta baasaboorkiisa lagaa saala sii daayo oo canfarta lacagtii loo ururin lahaa bay ka hor joogsadaan bay tiri na annaga shalay afkeed nagula hadlaysay ta kalena waxay tiri waxay tiri oo kale maxaa la yidhaa waxay tiri dadka isku leenay bay tiri Ismaaciil Cumarow Itoobiya bay tiri shalay may ka hadashay Itoobiya waa tilaa Itoobiya lama khusayso Itoobiya waxba nagama gelma lahayn waxay tiri dadka isku leenay Itoobiya ciise markii la dilay may sheegin maanta tolkeed bay sheegaysa oo walaba in Cumar geele ilaahay u sikhiray oo hubiya raashin iyo adduunyaba siiyo iyay tiri dadkaaba ee labada reer ee isku dhamaada canfartii ciiseba weligaa maad dhexgelino xitaa raashin yar cunto maad geyn iyaga way siiyay raashin buu siiyay oo lacag buu siiyay oo hub buu siiyay oo ciidan buu siiyay oo wax walba buu siiyay laakiin arag kuwa laga ilaaliyay ee aragu soo ciise ma soo aragu ciise ma waxay tiri halkaa dadka jooga kama hadashido raashin maad geyn bay tiri oo waxba maad siin bay tiri laakiin bay tiri waxaad wax siisa bay tiri kuwii ku noolaa maxaad gaarisa eeg sayfka isku kiin galay ciise daawo iyadu eega talkeeda calamada la dhex yaacaya ee anagu calankii Jabuuti diiday ee ilaahay tajare u bixay maalmo la dhexii kamay hadal waxa tiri adigu ba tiri Ismaaciil Cumarow maalintii abaartu ka dhacday maxaa la dhaa gaarisa waa adigii diyaar u qaaday raashinka u geey ilaahay meena ka baqay raashinka la geeyay gaarisa masaakiinta markii la wareysanay xabad xabad buskidaan halaba yiraahdeen raashinka 54 kii gaari sida u dhanaayeen soo ku Ismaaciil Cumar gacalkii u geeyay maciis u siiyay gaarisa xaq ka geeyay bay tiri waxay doonaysaa buka caadad aqle waligii bay buka ka soo fadhiyo ma maasan baasana ciiso idin ka sjabiyay iyadu waligaa tolkad ma kala qaado kaytoobi ku nool ma kala qaado karakteri ku nool ma kala qaado ka Jabuuti ku nool ma kala qaado waa taa maanta u dagaalamaysa lahad ninka baasaboorku socod lacag loo ururiyo idinkana maxaa la idinku jabsanaya gaarisu raashinka aniga gaarisa hadii lagaa kama xumo tolka baa ku nool dad tolka gaarisa iyaa ku noolo kama xumo hadduu siin lahaa laakiin yaa marmuusiin bade muusiinin wuxuu geystay gacalkii buu geeyay raashinka ha anagu kama xun waxay moodaysaa inaan soo boodan odhanayno inaan Cumarow ma maasankaad wax siisay ma maasan xubo ma qabtay in Cumar geelo afartan isaga ilaanisa gaardeenka ka dhigta mayaane inaan Cumar geelo ma maasan xubo ma qabto ma maasan gaasha ku dhinteen ma maasan sidaa ciise yuuma yihiin ma maasan ciise waa la mid wax alla waxay dheer yihiin ma jirto afartan dowladda ku jirtana afartan dowladda ku jirtana 12 oday ciise haddaad ciise run isku sheegaysaan oo naftina runta ka dhaadhicinaysaan dowladda Jabuuti ciid kastaa ku jirta 12 oday ciise ku jira bulduqa bisha koob 20-keeda waxaa noqonaysa 6 sanadood waa bulduqo markii lagu laayay 6 sano noqonaysa
لكن markii ay laysay dawladdu halaysay odayaashii Yoonis Muuse intay soo fadhiisana fiidiyo laga duubay iyagoo jaad cunay saawada fadhiya macal ministeradoodi ku dhigay tolka dafreema war maxamed maasa ku haysatid ku way dafreemeen ah Yoonis Muuse ee intay fiidiyo iska duubay yidhi waxba lama dhicin waxna lama yeelin ee maxaa uu ka mid ahaa ninkii reergeedi maantana safiirka ka Muqdisho Muqdisho ninka maanta safiirka la doortay ya reer gaadimaanu fadhiina wasiirka waa Yoonis Muuse war ciiso iska la qaadina qeyrkeen isma kala qaado cadowna iskuma aha cidda kale maxaa idinka iskiin tusay anaga ma maasa waa talkayo waa ciise kuwa maanta dowladda jabta ku jira way ka wada sibayeen ciise ciise siduu u dhan yahay 12-kooda dowladda ku jira ku faa'iido hadla furlaba maadarag ku Yoonis Muuse la mariyay oo u hadlay maadarag war ciise inaga cagaas wada hayna ee runta isku sheego reerka tolkeena iska daad cayd la fadhidaan waa run in Cumar Geela waa madaxweyne in badan ama maasana uu dhigay laakiin maasa wuxuu taraab iska yar in geel raashin kana sheegaysa bukaaco uu gaarisa geeyay waa ka intuu qaaday gacalkii uu geeyay ee la dhaafalka ayaa ku gaajoonaya oo abaartii ugu darada haysato waa ka halka ku dhaaf waa igu sawirde ka waxa sheegaysa maxaa la dhaa diyaarada sheegaysa igu sawir baahay ciise igu sawir baa lagu dhameeyay koy toobii tagaaba inta isku soo sawiraan bay ka soo noqdaan anagu gaarisa ka wixii hadda wax la geelna laakiin muu geelin Cumar Geela ma maasana nafu ma hayo ciiso yaan la isku kindirin habeen aan raar saanta saxabka idin tumaysa maanta waxay diideen inaad tarow calanka maxaad u keenteen waa kii toobii idinkana shal waxa la kulahay waxba inagama galin waxay toobii ka dhacay ciiso way inagu isku raaj jabuutiyan baan la sooma maanta waxay tiri uu horeyal cagta canfarta halkaa lagu leenayo waa geesi ninkaasi oo waa cayn kana baasaboorkiisa halasi kuwii calanka la ordayna laba hadal juuqmay oran marka ciiso inuu korta maskaxdu waxay ka soo shaqeynaysaa war ma maasamaan rag talkiinahay in badan oo gaajoona sameyn adduunyada jira dadku dhisla ciiso dhulkood oo bixis oo dhulkii ma maasan lahaa dadkan u siiseen Cumar Geela ma maasamaa ku nool war iska day kala qaad qaadkani caydan nin xuna qabiil male aan ku jarbaadi sheega wala ku Yoonis Muuse wala 12-kaada wala kuma maasana nin xuna khayr male wixii dawladda Ismaaciil ku jira ciiso khayr male ha ku daalina nin dawladda Ismaaciil ku jira nin aan waxba ka sugin 10 sano laguma xukumeen fi'aad hadday cid u hadlayso tol jirto talima ma jirto raga ciiso dawladda ku jira dawladda jawti dhuuntaas wax ka arkaano ED baleera meel kasta joogan ama Soomaaliland ha joogan ama Itoobiya ha joogan ama dawladda Ismaaciil ku jiraan ciiso raga halka dhigay waa 12-ka oday ku jira halka ha cid ma xukumeen muxuu qabil ku taraya marka muxuu kuma tarayo ha inaga in la isu kandiro oo ma maasan baa sidan yidhi kii ma maasan ma caynkana war anaga ma maasan waa nala mid waxa la wixina dheer yahay ma jirto raggan meesha ka talyaana dhuuntooda wada joogaan bukaacana naagteedu kulaa shala un inagu ree jabuuti baa nahay jabuuti waxayna kala qaad qaadina waa tii maanta u doodays lifeka intay soo gasha waa tii lahayd dadka Itoobiya lagu dhameeyo tolkaya waa geesi dhalabay tid ninkii maxay baduul lahaa waa geesi dhalabay tiro wuu urun tolkiyo lacagta waa loo geymay tid hadda waa ku hubka siiyay in Cumar Geela waa ku iyaga maxay calanka habeen dhara sawlad calanan shaqo ku lahayn waa ku calankayga diiday ee jabuuti ee calanka jabuuti ma rabna ee calanka Itoobiya loo keenay ee jabuuti loo dhaxirday lagama hadlayada taa laakiin ciise tolkay isagoonba kamaraaga isku haya ree hebel baa yidhi ree hebel kala yidhi reeki kala siyaan yidhi reeki kala cayn kanaha anaga warinku isku mashquulina mashquulka ciise iska daayo cadowgiinu halkuu joogo waad ogtiina iska celiya cadowgiina iska celiya oo u kaco oo intaad ciidan ciise yeelataan ina Cumar Geela dowladdiisa ka bilaabo iska rida Ismaaciil Cumar iyo wuxuu wato iska rida oo isxoreeya markaabaad meel kasina qabsan karaysi laakiin reerka tolkeena caysin cayda ka daay ilaahayna ka boqo ma maasan ciisu ka mid yahay idinka waa laydku farxaya cadowgiinu wuu ku farxayaa cadowgiinu wuu ku farxayaa bukaaco maanta saddexdiiba heshiisiisay waxay idinku leedahay halkaasaa la geeyay raashin fartayda ku fiiqaysa kala leeda lacagta horeyn oo dirisagu muxuu yahay seebaa maskax idinka caqli badinaysaa sidee bay idinka caqli badan kartaa bukaaco markay doontana shaar idin soo xidhanaysaa shaar bay idin soo xidhanaysaa jabuuti waa wada reer jabuuti jabuuti aan baynu iskuna markay doontana tolkaad bay hoosta ka diraysaa oy midaanay soo leedahay
dadkan wax tara hoos sameeyo calanka la dhexolo calanka ciisaha tuura ilaan calankan jabuuti waxa la waa calanka ciisaha ma kale la rooraya waa kii canfarta anagu calanka si tumaankeena jabuuti dee maba keeni karayna maba keeni karno anagu waxaan nahay dadka jeelka ku xukuman dadka dilka ku xukuman dadka tacliinlaanta ku xukuman dadka habeen raaliyaga loo xiniyo wan yahay dadka hadday saa u yaaci lahayn maanta jeelasha ka buuxi lahaa ee la xirxiri lahaa waa annaga ina cumar geelle annagunbu kabaraha iyo ciisaa jooganaa inugu haystaan laakiin cadowga iskama celiyaan cadowga halkaa jooga in cumar geelle iyo wuxuu wataba iskama celiyaan ha laakiin annaga inagu xoogwan yihino cafar iskama celiyaana ciise ka adeen dowladda jabuuti oo ugu soo marmarsiyoodo imikana dhowre konton dumara oo masaakiina balbala galaysay biyo wasakha daasan wadda ka dhamaa diimis hadii la hagaajinayo wadanka wasakh baa ka badato diimiskiima maalaba dhex yaacaya hadday hagaajisanayaan oo hagaajinaysa dowladda jabuuti intaa waxay lahaa bigalala dowladda jabuuti oo inay xidxidho rabtaa oo inay xabala dhacdo rabtaa oo inay layso jeelasha ka buuxiso rabtaa waa beesha ciise weyne beesha ciise weyne unbaa u jilicday kuwaa unbay dilaan kuwaa unbay war waa msamika wii kuma socota wiigmaha waxa calanka etoobiya laga keena layna hor yaacay ee maalin walba meel lala hor yaacay may la hadlay arkaysiin afar ciise hadda isku baxdana xabada ka dhacays oo jeelka ka dhacay oo ilaa militariga la soo sareeyo ilaa iyo hubkii waaweynaaba banaanka la soo dhigay ciiseo halkaa inagaas dhignay waxaanan isku dhignay intaa aan iskala qaadqaadayno ee inu cumarna ku farxayo yaa uu gooska ugu dambeeya ku qoslayo inagay doqonnimo inagu tahay war labiyo tobankii oday ee ciise imise jeer baan ku celiya labiyo tobankii ciise inagoon iskala qaadin aan cadowga iska ridna jabuuti haysto ina cumar cidba nafuma hayo kursigiisaabu ku ilaashanaya waa cadow ciise isagii kuwa ciise ee la jooga dowladdaba labiyo tobankii odayba waa ku jira aan cadowga ciise iska ridna tolkayo naagtaa bukaacana haddaad inuu dhiig leedin ciiso hadda waa inuu dhiigdi ku jiro maanta waa idin cadad tolkeed may odhanin waar calankan etoobigaad ka keentay maxaad la dhexordaysii idinkay daala idin racdo waxay tidhi maxaa soomaali meesha keenay jabuuti soomaaliya maa maxay ku baabinaysaa calanka tolkeed meelaba la cararayo iyo idinka jeedinaysaayo soomaali maxaa noo kare haddana tiraahdin bay rabtaa oy haddana kamaraaga xaggaayo soomaalida idinku jeediso oo isheeda idinka jeediso tolkeeda yaacaya ee kibraaxiniyaha saa boqboqboqboqboq sidii maxaa la yidhahdaa geela maxaale awrku markuu qooqo baqbaqbaqdaada anu waxaa odhan laa cafare sidii sididaada mooyaane dhulodhacaaga huso in yarbaa idin hadhay waxba ha boodboodina waxaa tihiina ma jirto waxaydaanu ahaynba afar reer labiyo tobanka odaya ciise afar reer oo ciise ah oo weliba reer miyiya oon hub haysan oo bilaawo haysata iyaad ka awood badan weyd afar sano yaydin hortaagnaay xiniyahaad maanta keenaysaan halkeed ka keenaysaan de laakiin waxaad la yacyaacaysaan dowladda ismaaciil cumar geelle iyaad ogtihiinda inadika idin xiniyaha ciise idin hayso oo ciise idin cabiidinayso oy cagta hoosida idin gelinayso laakiin maanta tolkayow hadda haddaad labadaa dhagoodiga maqlaysaan hadda inuu wax idin dhibayaan naagtaa bukaaco waxay tidhi waad maqlaysiin waxay tidhi soomaali halka maxaa keenay jabuuti soomaali mahabay tidhi maxay idinka jeedinaysaa tolkeeda calamada la dhex yaacaya iyaan lagu odhan ha iyo maxaale halkanaa raashin la geeyo halkan ciisaha laftigiisana inay afka isku gelisay rabtaa tolkeedna waxay doonaysaa inay eedda ka soo wiciso haddaad nafyaa naruuro leediin haddaad ciise wax maqlaysaan cadowgiina koowaad lambar wan waa canfar laakiin anu canfar mar horan waanu sheegay maantana waanu sheegaya war anu inay hurdaan ma sheegin iyagoo hurda inay ku riyoodaan inay ciise maamulaal oy madaxweyne u noqdaan ma garanayo laakiin iyagoo soo jeeda oo la arkayo inay madaxweyne canfari jabuuti ka noqoto waa habeenkii xalahaa ay tagay kun jeer ma sheegay annaga madaxweyne nooma noqonayso weligeedna nooma noqon doonto hadday xabada naga hadhaysana canfari madaxweyne noo noqonayso annagu waxaan leenahay haddaan ciisanaha ciisow aanu isku tashanna oo aan dhukayna xorayna oo aan cadowga ismaaciil cumar iska ridnayo wuxuu wato kuwaasaa inoo cadowa laakiin anu tolka waxaadii ka digayaa kala qaadqaadka ha iskala qaadqaadina qabiilkan iska daaya aad mamaasan ku waalateen mamaasa waa tolki ragga iska celiya jabuuti jooga hubka uqaata aboodku wasa iska celiya wuxuu cuna cumar wato ay ku jiraan labayo tobankooda oo dhanba iska celiya laakiin ciisow midooba
midna baad wax ku tihiin ood wax ku qabsan karaysaa. ninka walaalkaayana ciise ciduu doono ka ahaadee cid kula soo hada qaadi karta yuu jiri. idinku isku tashada ciiso oo cid kale ha ku tashanina. waxay tidhi naagtaasi waa geesi geesi waa geesi bay tidhi, adiguna waxaad ka xuntahay bay tidhi. maxay beendaacda ka ku sheegto ninka geesiga hadda waa baduul, waa ninkii masashada soo duli jiray, waa ninkii odhan jiray ciise meesha joogaanba dhammaaya, ayay maantana geesi ku sheegtay. war maxaa idiin dhiman, maxaa idiin dhiman ciise? war ciise nima waxaad ka dhahay waxaa maanta la yasay calankiinii iyaa la yasay oo maanta cidaan ciisay rabto ma rabto? aanu isku tashaa odhana tolkayo. intaa maanta kaga baxay waxaan idiin sheegay in cadowgiina ugu horeeya koowaad yahay canfar, isogaada ciise isku tiirsanaada, hana iskala qaadqaadida 12 oday oo midaana ka rabaa. wasalaamu calaykum. tolkay macaano, asalaamu calaykum.